dowlada garbahaadley oo boorama ka tirsan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta kormeer ku soo sameeyay ciilbiyood ay wasaaraddu ka wado deegaanka garbahaadley oo ka tirsan gobolka Awdal waxana sidoo kale wafdigan uu wasiirku hoggaaminayay qayb ka ahaa maamulka wakaaladda biyaha ee Gabeeley isduwayaasha wasaaradda biyaha ee gobolada Awdal iyo Gabeeley iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi markii uu kormeerkani soo ilaaday ay mas'uuliyiintu si wada jir warbaahinta ula hadleen ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ciilbiyoodkan ay wasaaraddu ka wado deegaanka garbahaadley hadii aad baa ugu nasiibatay aad baa ugu soo dhaweynaynaa waxa weeye halkani waan garanaynaa jiilaal hadda cid alle cid oo la jirto deganaa jirta ma jirto waa laga guuri jiray afartan kilomitir baa loo socon jiray oo barna maxaa loo socon jiray 8 kilomitir oo weliba ay joogeen markaa isticmaar baa jooga oo amxaarka u joogay markaa waxay isugu yimid oo ka faa'iidaysanaya biyaha xoolihii yaallay balagubadle kuwii yaallay xarshin kuwii yaallay daroor kuwii yaallay hargeysan dusheeda sallaxlay dhammaan maanta ceeg hasi kawda cabbayaan waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ceelkan aanu maanta u taagannahay waa ceel loogu talagalay tuulada garbahaadley oo ah afaafkii gobolka Awdal ugu mahadnaqaynaa ceelkan aad ugu deeqday bulshada garbahaadley iyo deegaanadiisa iyo daantan iyo daanta kaleba inay ka manaafacadsadaan aad ugu talagashay inuu ilaahay biyay naga siiyey oo tijaabadii hore lagu honkoobay teedii aanu noqon waxay ahayd meel saddexda habeennimo maalinta biyo la doonayo saddexda habeennimo reerka laga baxo 12 habeennimo dambena lagu soo hoydo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta waa taas waan arkaynaa laba ceeloo horaa ka qodnaa ceelkanna waa kii saddexaad waxaan joognaa maasha allah taasina kuma imanin dhayal iyo fudayd kuma imana waxay ku timiday dadka deegaanka iyo xukuumadda oo gacmaha isqabsaday waxa kale oo deegaanka magaalacad iyo dadka reer garbahaadleyna aan u sheegaynaa in ceelasha iyo jaaniska ilaahay siiyey ay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican u maamulaan deegaanka garbahaadley oo deegaan aad u ballaadhan oo beeraley iyo xoolo dhaqataba leh biyala'aanina haysay dadaalkii ay wasaaraddu u gashay sidii loogu heli lahaa biyaha ay kaga maarmaan biyaha wasakhaysan ama biyaha qaaliga ah ee deegaankan laga cabo aad iyo aad bay farxad noogu tahay sacaadada wasiir maanta waxaa sharaf dhammaanteedna noo ah inaynu joogno mashruuc ballaadhan oo waxqabad ah oo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ka hirgelinayso tuulada garbahaadley oo boorama ka tirsan oo mashruuc biyo ah oo ceelka imika aynu joogno ceelku maalin dhaweed baa la bilaabay dhowr maalmood buu socday imikana alxamdulilah meel fiican buu maraya saa injineeradu inoo sheegay waxaa laga yaabaa labada maalmood soo socda inuu gebagaboobaba ama saddexda maalmood soo socda oo biyo wanaagsanoo badanna waa lagu sheegay ilaahay mahadi weeye waxay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee dadka muwaadiniinta lagu gaadhsiinayo biyaha haddii miyi tahay hadday magaalo tahayba halkanna waa ceelkii saddexaad saddexdaa ceel mid walba ka kale 500 mitr ama 600 mitr buu jira waa nimco runtii deegaankanu qabo oo aada u ballaadhan waa ay tahay in ilaahay loogu mahadnaqo waa idinku hambalyeynaynaa mabruug baanu leenahay idinkuna dee waa inaad sidaa u ogaataan in waxqabadkaa iyo horumarkaas waajibkii dowladda aada doorateen uu yahay ee ay wasaaradda horumarinta biyuhuna ay uga wakiil tahay ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hoggaaminayo ceelkiina ilaahay mahadi biyo fiican baynu ka helnay sidaa laynoo sheegay wuxuu ahaa ceel mar hore bil 2 bilood ka hor meel u dhow aynu ka qodnay oo aynu biyo ka weynay baynu xaggan u soo wareejinay mar labaadkii marka hadiyo jeer ceelashu markay faylgaroobaan kama hadhno ilaa iyo marka ugu dambaysa marka waa qaybtii labaad halkan biyo waa laga helay alxamdulilah xamsi cabdirashid shaqdiris MMTV shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega e-dahab